السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دو سمي باتيج أطول ما سنتا سيد قرف الله يدرك سانا ما تيب من الله جبتا حني الله يعلاني بركي علاني جرفو أطول حرمان الكهدو قد بقات مهم لكن بدنا سومالي دينا وان استعمالا هدير بلاحة جوجي أدن جوجي نينين أو أروا استعمالينا برقو حرمان الكهدو إلا أفر إلا شنطة بيانا وان كهدو دوري كرن نقضو oo kombiyuutarkaaga oo ku keenayo haddaad ku isticmaashid kombiyuutarkaaga oo noqon doono kombiyuutar ay wadaadaysan ama kombiyuutarkaaga kombiyuutar daaran oo noqon doono. Shantaas qodob ayaa maanta rabaa inaad kula wadaagto ilaa kala noqdo. Ayabtan waa kala mashquulay, laakiin waxaan ka codsanayaa videogaaga si tartiib ah u dhamaysatid, waayo haddaad hore u aqoonin maanta haddaad baratid waa ka joojinta haddaad ilaa kala noqdo. Qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waxaa waaye تسأل عليك فين استعملنا كمبيوتر كم كان استعمالينه وحاسو قادنا شا أما بيو أما كافي أنت حاسو قادنا وحنكو استعملنا كمبيوتر كان استعمالينه قيبتي سكرة أمين كيبور كان سبتاي محاصرنا بدقى أركوتاني أفوارك حتى كيبور كان حاصرتان شاهي أما وحي راشين كي عمو معي سيدة تسأل راشين كان فضل وكالة نوسك وكالة asalka oo kale waxay saartaan keyborka keyborka dushiisa ay kuxunayaan. Waxaan kaaga digayay hadda horey u isticmaali jirtay maanta kadib inaan isticmaalin waayo tusaale sheeg hadduu kaaga daato keyborkaas waxay noqonaysaa in keyborka dib dambe loo sameeyo oo haddana keyborka orijinaalka noocaadi aad isticmaalaysa aadana helin oo haddana aad sugtid keyborka new ah oo ah inta keyborka new aad keenaysin oo waxay kuu noqonaysaa looga jaay. فضل هاو استعمال كمبيوتر كاغا دوشيسا وحاق عنين أما حسار هذي كلام حد ويدون دا كمبيوتر كاغا وقت بدل لمر كاكو وضوا كاس لمر كاكو وضوا حوايين كمبيوتر كاغا بليس مركاد استعمال اسم قعم هاغا قلجي قعم هاغا قلجي وحاولج إذا كمبيوتر قارو حاجر وقلد كمبيوتر قارو حاجر وأي كردوينيين ومركاسا أجابتت ماس إلى بقابتان الله جيبا سلطان بعمت أمر كي قويان تهي وكمبيتر كاتو استعماشي ميبي وحالا جيبا بنا ماسو قوض ماسو كمبيتر كو كيلو أما مدك تلين أي ميش أدي جاي استعمالي سيد دي كي بركو آه إلى ميش جرافكا جرتو أم جرافكا جرتو وميش إلى قطم من أذيك آه وكمبيتر كاتو معصوبي هاي كمبيتر كاتو معصوبي هاي لكن مركا أدي قابا استعماشي ona qalaa kombiyuutarka kombiyuutar daalan ama kombiyuutarkaaga kombiyuutar oo shaqeynaya oo mar walba aad ugu ordaysid meel farsamo ah fadlan hadda hore u isticmaali jirta gacmaha qoyaanka ah haddii kadib ha u isticmaali gacmaha qalaji kadib kombiyuutarkaaga isticmaal waxaan doonta u samayso qodobka saddexaad waxaan sameynaa qodobka soomaalida midan oo badan nahay oo badan nahay midan u sameynaa afar laad ka saacna waa washiga laakiin waan sameynaa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxay tahay kombiyuutarkaaga waxaad saaraysaa qaybta kore. Marka kombiyuutarka aad soo laabtid oo kale kombiyuutarka shaqada ayaad ka bixisaa mise guriga ayaad ka tagaysaa kombiyuutarka markaad soo dabooshid kombiyuutarka waad dabooshid dusha kombiyuutarka waxaad saaraysaa alaab tusaale waxaad saaraysaa mobiil waxaad saaraysaa ayunoo alaabta yaryar iska fudfudud ayaad saaraysaa. Fadlan haddaa noocaas ahaa jirtay maanta kadib ha saarin kombiyuutarka dushiisa waa cilin badan ayaa kaaga iman karto tusaale shaashada inay kaa mudubato shaashada lagu shiibo waa meelyar meelyar cilid waxay leedahay baan yariisay leedahay arrimintaas oo kale waxa kaa diyaarta jubkaa ka dhacdo waxba iska fududiyo mobile kolka loo fududiyaay laakiin haddii meesha ku qaado ilaa markas zaa'id ugu dhacdo waxa laga yaaba shaashada inay kaa gubo oo kaa gubato ama damage noqoto shaashada tiris oo galo hore haddaa kombiyuutarka wuxuu saari jirtay maanta kadib kombiyuutarkaaga hala wadaagin ama ha saarin hala wadaagin wuxuu jeedaa laabta qaarkood ay saarinen bliis kombiyuutarka haddaad dabosho ka tag sidiisan ugu soo laaban. Qodobka afraad wuxuu yahay? Qodobka afraad oo badanna waa badan nahay tusaale maanta dhan ayaa shaqaynayna maanta dhan markaa shaqaynayna kama soo qaad shaqadii ayaa laga tegayaa ama guriga ayaa joogna ama shaqadii ayaa joogna ku xafiisa kombiyuutarka waxaa sameyna waxaa ugu tagnaa jaajar jaajar soo ku jiro aa ugu tagno markaa ugu tagno guriga ay subaxii oo kale markaa soo laabanay kombiyuutarka jaajarkiisa uu ku jira fadlan ha sameynin
waxaa sameyn hore hadaa usamayn jirta ha sameyn. Tusaale, waxaa soo qaata biyo soo qaad, waxaa soo sameysaa caag soo qaad, caag marka biyaha ku shubo, caag marku buuxsamo biyaha maatra hadaa kushubeysid wuu daadanaya, mineralka ku daadanaya. Kombiyuutarka waxaa imaan doono kombiyuutaradiisa, batteriga kombiyuutarkaaga inay wax badan saameyn kugu yeelan karto, ama kombiyuutarkaaga wax kaa gaari doono, ama koronto xoog badan ay imaado meesha keyboardka kombiyuutarka kaa gubto. Hore hadaa usamayn jirtay tuli ha sameynin, jaajarka hadduu buuxsamo ka bixi, haddii uu haaf uu yahay xitaa shaqadaa ka tageysa bliis ka bixi. Markaad ka bixisid beri, markaad imaado booskiis baa ku bilaabaysa waamay, ha bilaabin markuu dhammeeyo kombiyuutarkaaga dab uu dhammeeyo markaas sii gasho. Dad qaar kombiyuutarkooda waxaa waaye batteriga baa ka dansan, I mean batteriga ka cilladaysan. Waxay sameeyaan oo ah waxay batteri okay waxaa ka wadaa dad qaar kombiyuutarkooda jaajarka markuu ku jiro keliya shaqeynayo, laakiin jaajarka marka laga bixiyo sifakal ma shaqeyna u dambeeya. Fadlan hadaa saas tahay kombiyuutarka noocaas aa ku aragtay, si dhaqsi ah u bedelo batteriga kombiyuutarkaaga. Haddii kale waxaad weydiin doontaa kombiyuutarka qurxo badan wax badan ka gubi karo oo badan hadda inta lagu samayn karin, laakiin meelaha qaar baa lagu sameeya laga yaaba maybe. Fadlan hadaa waxaan sameyn jirtay maanta kadib ha sameynin. Qodobka ugu dambeeyo waa u badan nahay, qodobka ugu dambeeyo waa u badan nahay Soomaali hadaan nahay. Kombiyuutarka waxaa sameynaa marka aan baxeyno oo kale, waxaan u dirnaa kombiyuutarka sliib, sliib ayaan u dirnaa, sliib ayaan u dirnaa, sliib ayaan u dirnaa, sliib ayaan u dirnaa. Soomaaha sliibta badan kombiyuutarka u direyso batterigaaga ayaa wax gaarsiin doona. Kombiyuutarka hadduu maanta ku dulqaato beri, ku dulqaato beri dambe, dulqaato beri dambe, maalinta ugu dambeyso dad waxay kuu qasbaysaa kombiyuutarkaaga in dib batterigi loogu bedelo. Haddii kombiyuutarada qaarkood waxaa waaye batteri kuma samayo, waxay ugu jiraan gudaha ugu jiraan qaybta kore la furay malahan. Kombiyuutarka in la furfuray na qaleysaa, markii la furfuray hadaa rabto inaa kombiyuutarkaaga la furfuray, kombiyuutarka uu ahaado kombiyuutar macquula, fadlan ha u isticmaalin maanta adigu, oo ah batteriga sliib ha u dirin kombiyuutarkaaga. Waxaan filayaa inaad fahantay shantan qodob, waxaan filayaa inaa maanta kadib aadan samayn doonin haduu ilaahi kala noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ashaqeen maanta taas u ogyahay. Haddii wax kale aad u baahan tahay amiin oo aadan fahmin, qaybta hoose komentiga way ku dhaafi kartaa. Asalaamu calaykum.